ciidamada Israa'iil ayaa jimcihii shalay sii waday duqeymaha cirka ah ee ka wada marinka Qisa iyadoo dhanka kalena ay rabshado khasaare sababay wali ka socdaan daanta galbeed ee dhulka la haysta ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee maamulka Falastiin ee loo soo gaabsho Wafa ayaa ururmadii hore ee Sabtida maanta ku warantay in uu yaraa 13 qof lagu dilay 15 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn cirka ah oo ay xalay ciidanka Israa'iil ku bartilmaameedsadeen iskuul ay ku barakaceen qaxoontiga Qisa iyo dhimasho kale iyo dhismo kale oo ay dad rayid ah deganaayeen oo ku yaala Qisa. Wakaaladda Wafa waxay kaloo sheegtay in ugu yaraan 8 ka mid ah dadka lagu dilay duqeynta loo geystay iskuulka Xaliima Sacdiya ee xerada Jabaliya ay ahaayeen qaxoontii. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in duqeynta iskuulka Jabaliya ay ahayd mid loo fuliyay si sugan looguna bartilmaameedsaday Xamaas sida ay hadalka u dhigeen. Weerar kale oo ay ciidamada Israa'iil ku duqeeyeen xerada qaxoontiga Nuseirat ee bartamaha Qisa ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan 5 Falastiiniyiin ah. Dhinaca daanta galbeed ee dhulka la haysto, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay dileen haweeney Mareykan ah oo ka mid ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda Falastiin. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller ayaa xaqiijiyay dhimashada gabadhaasi, aqalka cad ayaana sheegay inay aad ugu xun yihiin. Marxumada ayaa sidoo kale ahayd muwaadin Turkish ah sida uu xaqiijiyay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Tan iyo markii dagaalku bilaabmay, Israa'iil ayaa in ka badan 40,000 oo Falastiiniin ah oo badan dumar iyo carruur ku dishay Qisa. Gumaadka ayaa weli socda iyadoon wax la ah laga gaarin dagaalkan. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.